بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيدي بين وسعتي وقتي انا قاعد نقول محمد الحبدين وحقوق يا ريت. ان وحن سميني تيبل كيلز تيبل كيلز سمي اد بي ميوت وي هدو ادي قول كان داتا سو اوروري تيبل كيلز بالو ورن كرا كما نقضوا بس في عن لا سوتا وي كان تقانان محمد لا داي جلاس انترفال كيو جلاسس كان يو داتا ان اسك سمين امس جلاس في كومنت كو لا بس ده افرشن لي تدور جلاس في كومنت بعدين بعد وحن اسكو دينا ولا ان وي دي سؤالين لبا استريتد مين بري mean kasta loo soo saaray wali mean kan soo saarayna ma true mean ma it's estimated mean way and estimated mean kan hadaba soo saarayna and xaal idigu baahayna waxaan idin hadaba baraneyna waxaan u baraneyna sida loo soo saaro mean ka baatadu markay tahay guurid waxa qodobkan maxaan laadeeyay awooda saaray kulbu waxaan weyn la soo saaray mugti tabina table compound ma hayna hayso ma been habaysanana table compound habaysanana hadaba indhiyo soo saara ha inoo soo kordhay la socda inta ku soo kordhsanaad inta ku soo kordhsanay la socdo kaso frequency baatada 19.19 ee maan mahayno maqul inta mahayno de maxay markaa u baahnaa hal number oo turjuma oo representative ka aan u baahnaa marka mid baan soo saarana mid mark waxa aan soo saarana mid mark wax kale ma aha waa million way waa million of this group way group ka million gisa soo saarana hada la soo raaday 15 iyo 16 iyo 17 iyo 18 iyo 19 shantaas arkay nagu jirkooda shanta maxaa million oo 17 baa haga laba ka xiga haga ma ka xiga laba mid mark kale uu sheegaya waa group ka aad haysto million kisa million kimu noqday 17 noqday si kale ma noqon karnaa labadan isugu hadaba labadan kale isugu waa imsa oo 700 ee waa 400 afwe 400 oo qayb ma 700 noo soo baxay sanad wadi kartaa gruubka maxamed ma noqonayo million kooga laakiin markasta sanad soo saari karaan waxaan sameynaynaa marba labadan isugu geeyo 4 iyo 4 sanad de laba noo qaybiyo min 22 tahay way labada isugu kan geeyay imkan waxa weeyaan waa 4 iyo 10 4 iyo 10 laba qayb waxa weeyaan waa 72 labadan isu geey waa 4 iyo 6 4 iyo 6 laba qaybiyo waa 2 iyo 7 si kala dheeri kartaa marka aad ka horeeyo soo saarto muxuu galaas interval-ka ku yahay galaas interval-ka soo shan maaha ka horeeyo marka soo saarto group-ka horeeyo mid barki soo saarto ama medium-ka marka soo saarto waxaad u geysan galaas interval-ka 7 bar shan u geey 2 iyo 7 bar 2 iyo 7 shan u geey 7 iyo 7 7 bar shan u geey waa maxay 7 iyo 7 todobaysan shan u geey waa maxay 2 iyo 4 barada 2 iyo 4 shan u geey 7 iyo 4 sanad iyo kartaa ee halkaas ay nagu joogto soo hada waa arqabada markii isugu geeyay maxaa soo baxay marka waa 4 iyo 6 4 iyo 6 laba qayb waa 2 iyo 7 shan iyo 7 iyo 9 iyo 7 isugu geey 4 iyo 7 4 iyo 7 laba qayb 7 iyo 7 4 tan iyo 4 iyo 4 isugu geey waa 4 iyo 7 4 iyo 7 laba qayb waa 2 iyo 4 45 iyo 49 isugu waa 94 laba qayb xasoob ah 47 inta soo option baad haysataa marka min markan meel kan ka doonina war min mark waa glass kasta groupkiisi weyn marka kuwani waxay wakiil inooga yihiin groupska groupka kana representative inooga groupka kana ma wakiil inooga hadda waxaan sameynaynaa total kibe u baahanay marka waa 17 kan inta laba jeer soo noqday ka dhigana maadaama group kan laba jeer soo noqday labii la tan kan 10 jeer soo noqdeen oranayna maadaama group kan 10 jeer soo noqdo marka maxay soo oranayna f times x span ku soo darsanayna group kan marka f times x span group ku soo darayna and waxaan oranayna marka 2 times 17 waxay noo soo baxayaa 2 times 17 waxay noo soo baxayaa 4 iyo 7 bay noo soo baxayaa labadana isku dhufa waa 220 labadana isku dhufa waa 08 ku dhufta maxaan la 32 waa 16 waxa weeyaan waa 24 iyo midan sidii waa 25 laba ku dhufta waa 74 een shan ku dhufo waa 10 midan sidana shan ku dhufo 22 ama 20 iyo midan sidii 22 kana ku dhufo waa 40 intaas haddii aan soo geeyno intaas maxay noo lagtahay summation of f times x way waa intan la isu soo geeyay f times x waa tan soo dhuftay calaamadana waxay waa summation kimaa addition kimaa waa ugeyntii waa summation of f times x
intaas maxay noo laagtahay banadu meesha taalla intaas isu soo geysana marka inta inta markaynu isu soo geysano inta tutorkayga waxay noo soo baxaysaa inta tutorkayga waxay noo soo baxaysaa anigu waxa haya inta markaynu isu geeyo waa 34 plus 84 1 baan haystaa marka inta badan nabad isu geysana insha Allah 84 1 intaas waa tutorkayga marka maxayn hadda u baahanahay inaan soo saarno mainkii inaan soo saarno marka imkaan mainkii soo saari karayna mainkii oo eg spaare weliba estimated buu noqdaa estimated weyaan estimated main weyaan maha true main estimated main waxa inoo leekaanaya summation of f times x divided by summation of f summation of f inaga haysanayo way inaga isu soo geynay ardaydii ardayda tiradoodii waxay noo hayaan still as bay dayno hada tirada marka total kiran waxay noqday 841 divided by 28 ay no soo baxay inta suma waxaan dhahay in soo qaybinayna waxay no soo bixin taaday in soo qaybshay 34 baan ay soo baxay 10.4 baa soo baxay estimated mean is equal to 30.4 well estimated mean can go 3.4 ma ha true mean ibka dhaatadi aan halka ka masaxay darkaysay haddii isku soo wada geysaan oo sidii la tan u qaybsan true mean ka ku soo baxay kana ma maxay oo estimated mean ki wey oo estimated mean ki wey ana dadma dadma inaan garanayn in gruubku uu ku dhacayo mean ku ana nambarka soo saaray dhaatada ay gruub irtahay oo estimated mean ki wey waxa uu dhaw weyn yaan maxaan dhahay soo saaray and wax samaynaysan qodobada soo kordhay aad u fiiriya mid mark baa inuu soo kordhay mid mark uu hordan waa maxay mid mark is weydiin mid mark waa glass kasta miirinkiis glass kasta isaga markaa meter iyo glass kasta kuna waa labadii la soo dhuftay waa la isu soo geeyay table kan baa egas la oran karaa tusaale ahaan bal hadda ka warran hadii lagu qoro halka hadii waa lagu qoro ka warran way raadi lagu dhaaf way miyaan iska cadday way way labadoodan la isku dhuftay way maxay lagtay labadoodan la isku dhuftay waa 220 weeyaan halka la oran karaa x x raadi baa la oran karaa labadoodan waa haysta waxaan hadalnaa sound x times 32 equal ha labada marka la isku dhufto 256 ku soo baxay 256 baa la noqdaa in 32 x equal to 56 haga laba isku tan qayb haga laba isku tan qayb yaani intan aad si fiican inta aad u fahanto in waxa ku soo baxaya maxaan dhahday adoonta si fiican aad u fahanto waxa ku soo baxaya in maxaan dhahday waxa ku soo baxay kolba kaad u baantaa oo waad ka waxayna sawxiid kolba ka ma qomad si fiican goor hayn saatay marka waxaan problems ba laga weydiin kara si problems kaad u jabto si fiican maxaan dhahday u qor iyagoo problems insha Allah iska in qorki doona en intay maxaan dhahday intay noo hadhay yana way dheertaa waxa ka sheegay xigeen insha Allah ku qaadan doona waxaan noo hadhay estimated median ka noo hadhay model gas ka noo hadhay waxa hawl bisna yar qaadanay si degan inuu isaga sharaxno waqtigeena ciidii ugu noqonay kan xisada tumaynu qaadanayna casharka saad isticmaashay YouTube ku madgin maxamed maati isbaad ku qor insha Allah maxaan dhahday magac jafar kan wada raacin doonta casharadii jafarka ka duubnaa ku soo baxay subscribe si casharada dambe cusubna ay ku soo galaan ee kulli waxaan ugu jirtaa galay channelkan in ardaydu ay ka faa'iideysato afka Soomaali ku hadasho dhana iyo insha Allah in ka faa'iideystaan xuquuqda adeer la samayn muhiim aad baan idin salaamaya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh